وعن او ولاكسن بابانا خيارتنا داوان ايساي ربدان كريم او ما صدح يطبانك ابريل سندك اللي بدا كون ايكوب يلاباتانك كسود وادا مركبا يبرامج كاني فلاقين تسيا صد عالمك وضا بدا كسو قادان اي نوحا كميدا معارض كسوماليا او لعقا ملايين دولار احسين اي جنرالا دا يتاليا ياشا عيدا مدى حوق دالك سوماليا iyo mucaaradka Soomaaliya oo abaabulaya ciidan beeleediyo iyo kala jabinta ciidamada qaranka Soomaaliya iyagoo halkaas ay jirtay abaabul dagaal xoogan oo socda waxa kale oo ku soo qaadanayna barnaamijka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya heegan oo heeganki ugu sareeyay la galiyay iyo abaabulka dagaal xoogan oo laga cabsii qabo inay ka qarxaan Soomaaliya qodobada iyo qodobo kale oo caalami ah ayaan ku soo qaadanayna barnaamijkeena ku soo dhawaada waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijkeena kadib muranka iyo isqabqabsiga ka dhashay markii madaxweyne farmaajo shalay toole ay golaha shacabka Soomaaliya ay ugu dhufteen muddo 2 sanadood ah in uu markaasi maamulo oo xukunka dalkaasi Soomaaliya sii hayo baarlamaanku 2 sano ku dhufsaday ayaa waxa ay mucaaradku shalay toole ballan ku qaadeen in aanay farmaajo ka hadhaynin oo ay talaabo adag qaadi doonaan kooxaha mucaaradka midowga musharaxiinta loo yaqaano ayaa waxa ay weegan aynu ku jirnay oo dhan ay sameynayeen abaabul fara badan iyaga oo markaasi diyaarsaday qorshayaashoodii ay doonayeen inay kaga hortagaan marka uu farmaajo ku dhawaaqo ama uu sameeyo muddo kordhin iyaguna ajandayaashoodii ayay sii dejisteen dadka wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee aan ka helayna ayaa sheegay in ay mucaaradku markaasi ay sameeyeen istaraatiijiyado fara badan oo ay doonayaan markaas in ay ka talaabo ka qaadaan xukuumadda farmaajo iyagoo markaa ku tilmaamay inaanay jirin wax dawlad la yiraahdo dawladdiina waqtigeedii dhamaaday ninka farmaajo ee maanta jooga ee xukunka hayaana uu yahay hoggaamiye kooxeed waxaana ay shalay toolo sheegeen markaas oo saxaafadda u xaqiijiyeen in waxa wadanka haatan ka jira Soomaaliya uu yahay hoggaamiye kooxeedyadii waxaana dib loogu noqday halkaasii oo ka dareemaysaa in ay u jeedaan hoggaamiye kooxeedyadii ayaa dib loogu noqonaya hadaba talaabooyin dhowr ah ayay qaadeen midii waa midii shalay toola dhacdayba oo aynu la wada arkay caalamka oo dhan ninkii haysta ciidanka Blaiska Banaadir ay moogtahay loo yaqaanay Saadiq John waxa uu markaasi ku dhawaaqay inuu hor istaagay kulankii uu baarlamaanku qabsan lahaa isagoo markaasi awood isbidayay ah ee moogta inuu yahay aan awoodiisa ahayn waxaanu markaasi sheegay inuu kansal gareeyay oo uu hor istaagay doorashadii taasi oo martay markii dambana ay talaabo qaadeen dawladdu oo xilkiina laga qaaday ninkaasi qodobkaas hadaba ninkaasi waxa uu ahaa dhoolatus laakiinse haatan waxa ay wadaan mucaaradku in markaa inay taliyayaasha iyo generaalada ciidamada qaranka ee dalkaasi Soomaaliya ay deal la galaan waxaa la sheegay inay malaayiin malaayiin dollar ay markaasi ugu ballan qaadayaan taliye kasta oo markaasi koox ciidan haysta waxaana jira markaa wadahadal iyo ajandayaal haatan u yaala wadahadalo socda ayaa jira markaa taliyayaan haatan ay kula jiraan iyagoo ugu ballan qaaday ilaa midkiiba in la siiyo 5 milyan ilaa 10 milyan oo dollar lacago noocaas ayay u ballan qaadayaan iyagoo u eegaya ragu sida ay u kala dooran yihiin iyo kooxaha ay haystaan iyo saameynta ay leeyihiin waxaana la sheegay lacagahan xageebe ka keeneen mucaaradku inaan weyn ognahayo lacagahan ma heli kala Xasan Sheekh oo ma heli kala Moolti Shariif yacni midkii intaas oo 10 milyan iyo 2 milyan 20 milyan doore ee la bixinayo yacni ma awoodi karaan runtii marka la sheegayo haddii ay haystaan hadda way iska kooban tahay laakiinse waxaa la sheegay inay jiraan faragelin shisheeye iyo wadamo moogtahay lacag malaayiin dollar ah u ballan qaaday oo bixinaya oo haatana bilaabay inay bixiyaanba kuwaasi oo malaayiinka dollar ku kharash gareynaya sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda haatan xilka kordhisatay ee farmaajo xukuumadiisa looga takhalusi lahaa waxaana la sheegay in haatan nimanka mucaaradka ah midkiiba uu doonayo in markaasi xiriir la sameeyaan nimanka hoggaamiyayaasha ama taliyayaasha ciidamada ciidamada qalabka sida ciidamada qaran kuwa haramacad kuwa moogtay danab kuwa gorgor kamaan dawis kulligood waxa uu leeyahay sida ay u kala heli karaan ayay haatan ula xiriirayaan.
iyagoo markaasi dhiil la gelayay iyo heshiis oo ninkii koox yar haysta ama taliye ka ah meelba ayaa waxay markaasi heshiis la gelayaan oo ay leeyihiin adiga kooxdaadaba intaas oo milyan dollar qaado moogtahay. Kadibna waxaa la abaabulayaa nidaam ciidamo ayaa loo abaabulayaa kuwaasi oo la doonayo in la sameeyo ciidan beeleedyo iyo sidii hogaamiya kooxeedyadiyo kale inuu mid walba gruub samaysto ciidan oo markaasi u taliyo iyado oo taliye walba lacag imisu ku siiya farmaajo intaa ku siiyo konta laabkeed baan ku siinaynaa ee soo go la leeyahay. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan ayaa haatan socda oo ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ayaa moogtay haatan waxaa ka socda Muqdisho dhaqdhaqaaqaasi. Taliyayaal badan oo lala xidhiidhay baa jira, qaar wada hadallo ay u socdaan baa jira. Waxaanan usoo qaadanaynaa tusaale mid ka mid ah midooda musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay oo qarsaninba isagu markii uu ka hadlayay shalay tole mudlu kordhinta xalay tole muu ka hadlayay waxa uu sheegay baaq baan u dirayaa buu yidhi taliyayaasha ciidamada oo dhan. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii aad qarankiina badbaadin lahaydeen, indhaha fura oo dhegaha fura, qaranka u dagaalama. Yacni halka waxa ay nooga muuqata moogtay in ay warbixintan ay run tahay oo run ku salaysan tahay. Waxaana jira haatan dhaqdhaqaaqyo iyo dadaal fara badan oo ay ku jiraan marka nimanka midooda musharaxiintu oo ay doonayaan moogtay inay samaystaan inay ciidamadii qaranka kala jabiyaan. Inkastoo ciidamada kuwa uu tusaale ahaan Turkigu gacanta ku hayo ay adag tahay si loo jabiyo oo lacago fara badan oo Turkigu ku bixiyo oo mushaharadooda bixiyo, runtii yacni waxa weeyaan haddana way dhacaysaa moogtay ciidamo badan oo ay meelahaasi iyo taliyayaal ay ka helayaan oo haatan usoo dabci karaa. Waxaana la sheegay markaa inay haatan dadaal fara badan ugu jiri lahaayeen sidii ay horta xagga laga soo weerarayo oo ah farmaajo oo haatan ciidankii dalka Soomaaliya dhisay oo Turkigu u dhisay awood badanna leh oo kii haddii imika tusaale ahaan ay midoogan musharaxiintu ciidan beeleedyo yar iyo jabhada meelaha yar ka sameeyaysay dhahdaan markaba tudba la siinayaa, gacan adag baa lagu qabanayaa. Niman moogtahay si balaayo loo soo tababaray oo Turkigu soo tababaray baa jooga, kuwaasoo tallaabo adag ka qaadaya. Haddaba haatan waxaa socda dhiil, waxaa la yidhi ay moogtahay way beddelay ajandihii ahaa inay ciidan beeleedyo iyo jabhada yar iyo nama yar meelaha ka urursadaan. Waxa ay haatan beegsanayaan waa in ay kala jabiyaan ciidanka qaranka oo ay badhkooga la soo baxaan iyagoo adeegsanaya awoodda lacagta adeegsanaya money power baa la yidhi, ama awoodda lacagtu runtii dee qofka way bedeli kartaa iyadoo qofkii hungu caqliga leh ee wadankiisa u turaya runtii aan la iibsan karin. Haddana nimankani waxay u badan yihiin niman dhalinyaro ah ciidamada haysta, dhalinyaradaasi oo moogtay deyntaas oo milyan oo dollar marka loo soo bandhigo runtii dad bay moogtay isbedeli karaan ama muurkooga ama maskaxdooda isbedelaysa. Qaar badan waxaa dhici kartaa dhowtoolo ay saameyn ku yeeshaan oo moogtay markaasi ay duufsadaan. Waxaana haatan la doonayaa in laga dhex bilaabo xukuumadda laftarkeeda oo moogtay ay isku bedesho marka Muqdisho meel reer waalan ah oo moogtay ay sidii ay ahaan jirtay 1990-aadkii ay ahaan jirtay ee hogaamiya kooxeedyadu ay sidii boosaskii ka talin jireen Muqdisho kale, ayaa haatan ay la doonayaa in ay dib ugu noqoto. Haddaba dhibku waxa weeyaan haatan ka jira waddanka Soomaaliya waxa weeyaan problem port waxaa keenay madaxweynuhu qalad weyn ayuu leeyahay inuu kordhisto mayhayn xilkaasi oo moogta igu dhuftay yiraahdo wuxuu in la eegaba ahayd mucaaradka iyo moogta madaxweynuhuba shicibka iyo danta Soomaalida inay u turaan bay ahayd. Laakiin haatan waxaa meesha ka muuqata in niman nin walba uu doonayo inuu dantiisa siyaasadeed fushado, mid walba uu dhabarka ku hayo waddan shisheeye kaasoo malaayiin dollar soo siinaya oo la oranayo moogtay ka hebel ka hortag, maadaama waxaana sababta ugu weyn iyo ujeedada ugu weyn ay tahay in moogtahay meesha wadamada shisheeye waxay doonayaan mid walba inuu dantiisii iyo moogtahay uu ku meesha ka hor u ka arko iyo ujeed iyo hadafkiisii in la fuliyey. Nimankan haatan jooga ee madaxda isku sheegayaana mid waliba waxa weeyaan markaasi waa nin jeebka loo soo buuxiyey oo iyo kursi jacayl ee ma aha daqaar shacab u daneynaya. Haddii shacabka loo daneynayo waxa weeyaan in wixii dhibaato keenaya ee burbur ku keenaya ummadda Soomaalida in laga daayo oo danta la eego oo moogtahay intay wadamada shisheeye iyo waxaan dabada ku hayaan ay inadaan naga baxa faraha naga qaada annaga wada hadlayna ay wada hadlaan wixii u dana iyagu dantooda ay gartaan bay ahayd. Laakiin taasi uma eka inay haatan kasoo naasacadahay. Xaalkuna waxaa laga cabsi qabaa inuu isku bedeli doono sidii ahaan jiray waaye waayo waddanka Soomaaliya shantii sano ugu dambeeyey soo dhismeeyey ayaa haatan waxay u noqonaysaa marka in ay rajadoodii god ku dhacday oo sidaasi
ay ku baabado waa hadii aanay nimanka mucaaradka iyo nimanka dawladdu aanay mowqifkan adag ee ay mid walba u taagan yahay aanay ka tanaasulin haatana dawladdu waabay warkeedii way cadaysatay waa kuwan ku dhufsaday laba sano oo markaas loo kordhiyey haddaba waxa weeyaan mucaaradku inay moogtahay ay danta shicibkooga iyo danta ummaddooda eegaan iyagu maaha moogtay inay kaarayaal abaabulaan iyo sidii ciidanka u baabi'in lahaayeen ee waxa weeyaan dadka masaakiinta islaamaha yeele masaakiinta meelaha fadhiya caruuraha ina iskuullada tegaya ee yacni in laga fekero weeyaan oo moogtahay dhibka laga daayo ee aan lumid waliba intaasoo kuna dooro baad heli iyo malaayiin baad heli adduunye iyo maaliyiin loo cararo maaha waxa weeyaan in la eego danta masaakiinta iyo agoomaha dayacan in la eego weeyaan waa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamku intaasuu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.